Ururka Badbaado Development and Charity Organization oo inta badan ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada iyo caawinta dadka baahan ayaa habeenimadii xalay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceergaabo munaasabad ballaaran oo lagaga hadlayay doorka dhalinyaradu ku leedahay bulshada dhexdeeda ku qabtay waxana munaasabadaasi oo si khaas ah ay marti ugu ahaayeen qaar ka mid ah aqoonyahanka gobolka Sanaag ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliland iyo badiba dhalinyarada haldo ka gobolka Sanaag ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ururka badbaado runtii ururkan wuxuu aasaasmay 2016kii dabayaaqadiisi runtii ururku wax qabadadiisu waa ay badnayd haday khayri ahaan lahayd iyo haday ahaan lahayd mujtamaacaad sidan oo kale la isugu yimaado dhammaanteen haddii maskaxdeena la isku biirsho oo la isu geeyo miradal iyo faa'iido nool ayay dhalaysaa Allah idin karaameeyo waxaan halkan ku marti qaadaynaa aan doonaynaa inaan mowduuc ku gorfayno ku saabsan doorka ay dhalinyaradu ku leedahay bulshada sideedaba waxaan ogsoonahay bulsho waxay ka jirtaa ama ay ka nooshahay mowduuca dhalinyarada ama halka inta heerka dhalinyaradu ka joogto mid ah ururka Badbaado Development and Charity ururkaas oo ah urur ka shaqeeya dhiirigelinta dhalinta sidoo kale ka shaqeeya taakulaynta wuxuu ka soo qayb qaatay barnaamijyo kala duwan oo lagu qabtay magaalada Ceergaabo Xidhiyan maanta waxaa halka ka noogu casuuman laba aqoonyahan oo u dhashay gobolka Sanaag waa Cabdi Nasir Ahmed Haaji Aadan iyo Saciid Cabdi Xasan doorka ay ku leedahay dhalinta bulshada wala utiyal ilmu aaliman illa shaba thumma tala hadhihi alaya قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم وقد أخبر الله تعالى به ثم أتى يحيى بن زكريا الحكمة أصيدو كلنا وحا هلكا سيكا لي عبد ناصر أحمد حاجي آدن يسعيد عبد حسن وها قويهن كي لغو سو مرتقى دي برمامش كاسي طب المحاد دل يراهان إنها يستع عواقب كان عصيدها يميلها كل دوان يشقاليان ويسك كوبينيهن وحي دلك كسوهويان هدن عدود بدن دل يراه سو بحيسه cududan dhalinyarada ee badan soo baxaysa oo aan beerana ku wajahneyn aan warshadana ku wajahneyn aan sidoo kale technology ku wajahneyn aan private sector ki iyo public sector ki aanu shaqo siinayn maxay noqonaysaa mustaqbalkoodu waxaan ka hadlaynaa duruufta naga haysta duruuftaas halkeedan baad goobnaa oo aan ognahay wax badan laga hadlay laakiin solution ki halkii aan la helin hadii la helana lagu dhaqaaqin arintaas loo sameeyo marka waxa muhiim ah qofku suu uga hortago wax ku aadan oo tahriibta hada ugu weyntahay koow qofka dhalinyarada ah la rabo inuu ka gudbo arintan ka hadlayno horta waxa lagu baahan yahay caziima iyo gaan qaadasho adag baynu baahanahay sanno maskaxdeena iyo muruqeena dalkana wax u qabano anagoo dhalinyaro ah war aan ka fikirno sidii aan dalkan hoggaan fiican ugu noqon lahayn maskax muruq maal waqti sabir iyo niyad nool bulshadeena waxay matalaan in ka badan 75% من سكانه يعني بقولك بشان يتضبعتا فكر كودا يمرو كودا بين وحن كودي سينا مستقبل كأمدينا وهدينا على مضو iya qawaacidu jeexno way hadal wacan iyo u tanay naftada taageer talkaago la tartan filkaago tartar kali wanaaga diinteenu say tiri haday in naftada waa tacadi kaare ha ku dhicin tahriibta hana u tagin cadaawaha ha marin cadceedaha ciilin hooyada cududa aabahaana ha ku biilin qeyrki maray aqliyan baanu isu keeni karayn marka sida daraadeed waxaan kaga duwanahay oo anigu aan aaminsanahay dhalinyaradan nolosheeda waxa la bedeli karaa dalashada laga bedeli kara gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha waaxidka horumarinta iyo xiriirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliland Yasmin Yusuf Muuse iyo gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey gaar ahaan reer Ceergaabo intii ay hor fadhida iyo inta maqan ay daawan doonta waxaan uga mahadnaqayaa sida dadaalka badan ee isu soo urursateen idinkoo aan beelay idin kulmin oo aan ku kulminin arin gaar ah oo wax waqtigiina kulminaya horumarkiina sidaad uga taqalustaan qodobkii loo oran jiray Ceergaabo iyada isku habsantay aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa runta markii ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada tan badbaado aan waxaan maleeyaa wax xafladii saddexaad ama tii afraad hadaan aan ka qayb galo oo dhalinyaradaas ay soo bandhigtay anigu
waxaan isweydiinayaa su-aal ah iskuulkan iskuulkan la yidhahdo Safa ceergaabe muxuu kaga duwan yahay iskuullada kale su-aasha aan isweydiiyo anigu had iyo jeer ayay ka mid tahay weli mahaan arag dhallinyaro inta ii timi tiraahda barnaamij khayriya baanu wadnaa ama waxaasaanu doonaynaa inaanu qabanno oo aan Safa ahayn gunaanadkii munaasibaddaasina waxaa halkaasi dhallinyarada badbaado shahaadooyin ku guddoonsiiyeen qaar ka mid ah xubnaha sida gaarka ula shaqeeya ururkooda cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo